hotelka corona magaalada hargeysa maanta waxaa lagu qabtay siyaaradii sheekh abdulqaadir jiilaani waxana xafladda ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee qaadiriyada salaadiinta dalka xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda talada haysa ee somaliland munaasibaddu intii ay socotay waxaa laga jeediyey khudbado dhaadheer qasiidooyin la xidhiidha dhinaca siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdii uu lahaa sheekh cabdulqaadir jiilaani mas-uuliyiinta guud ahaanba ka hadlay halkaasina waxa ay ka warrameen taariikhda cabdulqaadir jiilaani u faraxsanaa sheekhu nin wanaagsan buu ahaa nin wanaagsanna wuu dhalay sakhiyulyadi khasiirulcilmi sheekhu deeqsi buu ahaa cilmigiisuna wuu badnaa wuu ka tegay madaaris cajiib badan baa sheekhu gacanta uu ku hayay waddanka ciraaq ayuu ku noolaa maca daalika haddana cilmigii sheekhu uu faafinaya caalamulislaami oo dhan buu wada gaadhay waxaa la tilmaamaa musannafaadkii sheekhu uu ka tegey amba kutubtii sheekhu uu qoray waxay gaadhaysaa ilaa 900 iyo dheeraad ayaa ay gaadhaysaa dhammaantii caruur iyo cirooleba ku xuseen cisiga sharaf caalimkoodii diintiyo alla mid uu masleeyo ceeb laga ilaashiyo curad awliyaaliyo cabdulqaadir muuso xatu cirib ilaa cirib carabkooda oo mida codka dheer mar wada tiriugibkiisa marka lasoo gaabiyo weeye sheekh cabdulqaadir jiilaani weligeed baynu naqaanay maaha sheekh la baranayo waa sheekh admuudiin magacyadeennii leeyahay halkan inta aynu ku fadhino cabdulqaadire badan baa halkan fadhiya muxyiddiinna badan baa fadhiya waxaasoo dhani waa xus weeye waa sheekh aad muuddo in ay tahay xuskiisa ilaahay baa baday inay tahay waa sheekheennii waxaan doonayaa maanta inaan warka ku kala qaadanno af soomaali oo qaala allaahu tacaalaa iyo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam iyo mashaa'ikhda wixii ay ka tidhi waa la dhammeeyey laakiin macquuliyaadka wadahadalkiisu waxa uu ku fiican yahay af soomaali waxa weeye 52 darsi ayuu geli jiray sheekhu maalintii wadarsu shuqli diin mooyaane wax kale kamuu shaqayn cimrigiisii intii uu noolaa irshaadaadulxaq manhajkii nabigeenna maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka nooleeyey ee soo jireenka ah ee nabigeenna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam culimaa ummatii ka ambiyaa bani israa'iil fa haa'ulaa'i hum rusul ilaa ummatihim waxay ahaayeen culimmadu culimmadii dadkan iyo dalkan iyo ummaddan iyo khalqigan caalamka daafihiisa ku nool diinta iyo caqiidada salimka soo gaarsiiyey bay ahaayeen dadkii waxay ahaayeen qawaa'imuddiin cala shariica diinteennu tirarka ay ku taagan tahay waa dadkii lahaa weeye ee dhidibada u aasaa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 
إلهي ما مرضها حديث كاكو من اليد إلى آخره
damaantii wuxuu ka soo baxayaa oo fasirkiisu yahay xadiidkaasa fasirkiisu yahay ilaah maca aladiina taqow qofka ilaahay magciisa u ilaahay baa ka warama soo wax walba ilaahay u fulin maayo abyaarta badan ee xafladda kasoo qayb gashay kulligiin aad loo mahadsantihiin ilaahay shantii ololadow ugu warqalanka akhriyaya sheekh cabdiraxmaan zaydo intuu siiyey dhammaantiin allah idin siiyo waxaan leeyahay sanadkii sanadkiisa xaflad wanaagsan محمد حسين جامع سهيب شفاع يو عبد القادر هبانه تلفزيونك ستار مجلة هرقيساء